دك صومالي يدي هو وحيدك مني هو دلك أفريكا دعلكي صبري. سؤال شو هو ان maalmahan in waxa socota sha kale yiraahdo burcad badeed ama mareekanka dhaan pirates news ka meel ka soo shidid newspaperada cover page ka the USA Today darad cover page ka ku sawirnayd and hatta waxa lagu soo qaatay the daily show with John Seward yani marka garan kartay inay shaakada si weynatay marka ana dadkan burcad lagu sheegay ama pirates ka leeyahay mu waxaad u aragtaan inay yihiin dad geesiyaal ah oo Soomaalida xusooyay mise waxaad u aragtaan inay yihiin dad tuuga oo dadka xoolooda dhacay first before the pirates got we had a problem in Somalia was the warlords got and I think I'm kind of sad the pirates are taking over the scene before it belonged to the warlords and I'm one of those people I don't pass one event where I don't like to blame all my problems on warlords why did I get the C on my last exam warlords go you know I was stressed about that you know so about the pirate thing you know I think the excuse they're using they're trying to protect the Somali coast since we have the largest coast and that's bullshit the reason because they're trying to get money And, you know, I don't blame them, too. If somebody, mahala, they're going to dump nuclear waste on your shores, and they're going out and at least doing something about it, and they're bringing attention to them, mahala, the crisis over there, more power to them. As to the fact that they're making money off it in the process, I don't mind. Walaalkay Cabdisalaam erayadaas aad sheegaysay newska waanu maqlaynay Somali pirates become the most dangerous for pirate activities in the world. World is struggling with Somali pirate solution or news threatening to make international trade more expensive and the overing terrorists and users waxyaala soo dhan baan maqleen hadii laakiin maadaama waqtigu uu yahay inaad waqti yar isid baan jecelan lahaa harta piracyga and waa problem kan maxaa keenay maxaanse ka qaban karnaa in la fahmo ayaa fiican and Somali fishing industry has collapsed in the past 15 years as Europeans, Asians, and the Africans increased their fishing in the area. Kalumestatay Somalia baba haba laga dhigay maxay la reer Europe iyo African iyo Asian ayaa badanadi tagay. And sunta iyo qashinka nuclear bomb ka iyo biologicalka badanada lagu shubaa. Burcad badeed ba ka shaqay mafia international mafia ayaa waxa ka shaqeynaysa. International mafia waxa la kala isamisa waxa kamid dhirti iyo daaqi Soomaaliyeed waa la balaqaystay oo maraakiib baa badda u talo dhul baasa loo daldalaya warshadihii iyo hantidii qaranka Soomaaliyeed mafiyada internationalka ayaa badda gashatay oo maraakiib baa halka u taagna and duurjoogti iyo xayawaankii Soomaaliyeed waa la raray ciidda Soomaaliyeed iyo macdanta Soomaaliyeed oo ciid qaaliya inta la raraa waxa lagu gadaa suuqyada Yurub iyo hadii la kuidmay lagu gadaa marka piracy kan anigu waxaan aaminsanahay maaha wiilashan yaryarka ee qaydadka qaba oo qoryaha AK-47 ka wata ma ahan waxaad maqlaysay ma waa saddex qaybood Malaysia niman Thai iyo laptop u xiran yahay mafia Talyaaniga iyo hadii la kuidmay Ethiopianka iyo la shaqeysta iyo niman hadii la kuidmay ragii badda ku takhasusay diinta Islaamku maxay ka qabtaa marka in dadka la dhaco waxaan samayeen waxaan horta waa cuquba Ilaahay keenay إلهي ذنوبت عن قلبي درتيد باكنتي إلهي يعني ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا إلهي سبحانه وتعالى عليه فساد يكربشن باب برغي يبدي بكفافي برغي دل يدع يبوب بدي نواتنا وحسوينا هذا عركة إن ما رت برعد عرد إلى صبحها كل يوم رودي برعد برعد بدي والله يا بر برعد بريد والله يا برعد عرد hawada kuwa maarta diyaarada dhigta ayaan mar dhaw sugeynaa diinta islaamku waxa asma ogola waaran tuuganimo aan gaal iyo muslim ba waxa badda kharibaya oo dhulka kharibaya gaal iyo muslim ba aadan in la qabto laakin say ilaahay ba u leeyahay inama jazaa'u alladheena yuharibuna allaha wa rasuulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adhabun 'adheem in gacmaha isdhaaf loo jaro iyo lugaha gaal iyo muslim ka doonan ha ahaadeen
لكن والله يا العيارات تن واحد كوجب جبيني أو هذا نمكن سوبر باوريسكا دون كان كوت أمر تاكلية أمر هير يوروبي رجل بيد هذا أم إثيوبيان هذا أو واحد الربع سد مقلسين بنيوس كم مقلسين واحد الربع وحكوت ارتمي بضة الصومالية and kambaniye da wax waardiyeeya badaha waardiyeeya ayaa mid walba wuxuu doonayaa qandaraas inuu ku qaato ilaalinta deedna khayraadka badda in la fagto maxkamaddu lixdi bilood oo ay hayeen ama ay joogeen and wala waye burcad badeed sagaalada news ka meel walba ay ku sheegayaan hadaba dadka Soomaaliyeed oo dhaqameedyada xukuumadda hadii ay ku idmahayo and dhalinyarada shabaabka ah meel walba in amnigeena iyo bad iyo biriba inaynu sugano midowno حتى مركب السعودية حمار سنة لقيا بقل مليون أو دولار غاز قيمس الأجي هاي يعني غاز هل عيال أو أنقذنا أنا قبضا بقل مليون أو دولار هدوء إنك أفر ميلاد أو ميل غاز السعودية بسوسار ولا ليال مركب عوية ذلك إني بدي بريبة ولا تشرعي إنجي إنت تشرنا أي نمدونه أو ذلك إني لارسنا هرت برعد بدأت كهرت وعدت هرت حديد حق الدين الإسلام كلا فيرنا هرت إن دتك الدعم حق معها لكن adigana inta lagu imaado badada in lagu shubo chemical ka iyo maxaa dhaha waxa loo yaqaan horta chemical ka horta markii hore waxa lagu shubi jiray caag caagaas oo maxaa dhaha aan DK ku sameysmin oo na baabeen waxa la gaaray heer inta fuustooyin lagu shubo in badda Soomaaliya lagu shubo say fuustada biyihi markay baa way dhadeysa markaasna way duleeshmaysa wixina way sii deeneysa saas daraadeed kulumaytayinkii Soomaaliya kulunka ayaa sida aadka ugu badan laga ganacsan jiray oo dadku maxaa dhaha badeeno iska qeyraysnaad saasay tahay kulunki waa dhamaaday ama qaar waxa soo baxay markii la cunay dadkii ay ku dhacayaan maxaa la cuduradan oo shibanka iyo dadka ku rido daacuunka loo yaqaan soo burad badeed ka horta inay wax geystaan ay tusaan dadka inay wax sameyn karaan horta fiicanta laakiin anuu waxa aaminsanahay burad badeedka laftigooda la sheegayo Soomaali inay ahaantood inay u soo bixinay tahay qowd حق إلهي قوت كوين مجر لكن دات كان سوبر باور كلا دهايو إني دات كان استعماله يعني سيدي ويلغيت بو وورلودز كو مدول بابا محادا قف هوبك لو سينجري كوانا محاي مرايكن كوان محادا ساس كوان ساس قلوال بابا دات با كدن بيسو ودات كاس ايا هوبانا سو برعد بدايت كان واقلو لهوبانا ايو وساس دارات سيدي لو لوريغو أما دولكي سوماليات أما محادا ولا ليه سوماليات وحان قولتا للا انتي دايان اني لغيستان داتكالي او محادا ودامكالا قدشي اني اياك واح اسلاقبتان اسكي جوجيان قبيل قبيل اسكي جوجيان محادا دا عدة ايا برعد نبدا حاك اسني هورتا محادا ادونكا لن اوجيه ديد مالين ايا لجوغيا هدا كنتن سنة نوشا ايا هدا ستن سنة نوشا ايا هدا لحدن سنة نوشا مالين ايا دمان ايسا مالين تاسن وح والبوغي ستا ادونكا ولغاجس از مارينيا سبحان الله ولا عليه حصون نقضان دين الإسلام كان إن لقتها ما في عنا قد أمدنا الدعاء لكن ساسة تهينا إن لقى عرسه ضد كوي في عن تهي لكن وحن إحنا لقى جوجيو ودن كنينا أباهنا I honestly completely I mean strongly disagree with the broad disagreement هذا وحن سي بقول كي بقول أقصر جدا broad disagreement محايا لي by saying nuclear waste waxa lagu daadiya Soomaaliya badeeda burcada ma seenaysa xaq am ah ama right ka ah inay dhacaan ama baadan maraakiib taas waxay kalifi kartaa hatta tiraadid waxa la yiri lafka weyn hortaabi xanaaqda hada tiraadid nin qanjira intaas dhinyiino hor marayaan darbaha ku dhufanaya lagu beddelo feer oo ilka harnay ka daataan waa dhibaato in la qafsado markab xun oo ku jirto xogaa saliida ay u baabado badi iyo macdantii Soomaaliyeed ama ay u baabaan umadii Soomaaliyeed wallahi waa wax ceeb ah burcad dan hadda badda ku jirto waa bit more sophisticated ku wada taagan in qori ka alqaato markab la saajiyo xogaa lacag laga qaato faamilada loo geysto wallahi waxaan u maleynayaa wax xuquuq ah yani I wouldn't suggest anybody to do it because by doing that thinking in a dad caawinaysid laakiin naad adoon caawinin oo dhibaato keenaysid ummadda Soomaaliyeed si walba ahaato sidoo kale hadii aan dhahno waxaan yacni ka hortageynaa ama iska difaaceynaa nuclear wasaqda lagu daadinayo badaheena iyo dirteena iyo macdanteena la xadayo aan u sameyno si organizational si more organized way oo yacni adduunku dhan nagu aqoonsan karaan لكن نادينا برعدي أنا كصومالي ذا ها دتك قارنا عن سينو يعني إن جهلان أوكي
inay dhibaato gaarsiiyaan awoodin laga xoogga badnaa anakiina hadda aan u safar gareyna because of their actions. I wouldn't suggest that. Aan Soomaaliyeed yani aan ku darsan lahaa fikrada burcaddu wax faa'iidaha ma keenayaan ilaalinta badda yani ma ahan in la istaago qori oo la dhaco oo hadda anaki oo dad ah nin qori wato wuxuu sameeyay anoo Cabdullaahi ay dhibaato soo gaarto ama walaalahay Soomaaliya dhibaato soo gaarto marka wixii ha loo sameeyay si more organized way more professional way oo adduunka aqoonsan kara xataa waxaan u maleynayaa hadda burcadaanad in ay yihiin dad ay ka kaligood wax raasanayaan bad waxaan filayaa in aad iyo aad looga dambeeyo si loo galo badaha Soomaaliya marka I would suggest walaalahay banaanka jooga burcadu faa'iido nooma hayaan anakiisan faa'iido noohaynin waalidinteenana faa'iido u haynin caruurteenana faa'iido u haynin generationada dambo imaan doono anaka naga sii dambeeyaysan faa'iido u haynin marka wax hadii la sameeynaayo aw sameeyno su adduunku nagu ogyahay yaan u sameeynin si yani dhibaato u keenin karta dalkeena dadkeena horta maxaada mahma waxa jirta ingiriiska if you live in a glass house don't throw a stone taaso haddaad awooddaada iyo qowdaada yartahay hageysanin wax ahdhow aad maxaad ah aad iska macaabili karin ayaad iska celin karin horta maxaada Soomaalida horta mar hore ayay maxaada wadankoodii burburiyeen taasay daraadeedna waxa ku keentay inay maxaada ay qabiil u kala baxaan inay saas u kala baxaan wax walbana horta xalay wixii adiga kula qaldan qof bay la saxsan tahay waxa adiga ka orod waxa adiga ceeb kula ahna qof bay waxa la taayfaan horta maxaada burcad badeedkan waa laga dambeeyaa qof walba oo ogaan kara bigis burcad badeedkan markay doomankii soo maraayeen ilaa iyo badaas weynankeeda Ilaahay maxaad aha abuuray inay gees walba inta ka tagaan ay markab joojiyaan horta markabka intayna joojin ka hor ayaa dhulka la wada dhigi kara doomo xun oo yaryariis ayaa wataan ana waxaan dhihi lahaa taas inta la iska daayo iyo burcadbadeedkii badda la dhacayo soomaali ahaan aan wax isku qabanno Let me just say 100% I'm against piracy off our coast. The only thing that has happened good because of the piracy problem Hawaii has brought international attention to our country. In a sick way, it also has taken attention off what's going on political-wise in Somalia, no? Right now in the government, Djibouti peace talks. But as long as it can bring attention to our country and the problems we are facing, I think you can, you know, that's one positive that comes out of it. But robbing people on the high seas with AK-47 and RPGs is not the best image we want to portray as a country. And, sorry, midas piracy-ga waxa jirta arin karo oo lala xiriiriyo oo arintan argagixisada. Argagixiso anagu diinteenu ma qabto mana ogola. Ilaahayna raali kama aha. Argagixisana waxa anagu saana aaminsanahay quwadaha shisheeye ee Soomaaliya ku diriraya. Walaalayaalow, waa haddana hadda dhalinyaradii aqoonyahanana waa tihiin luqadda af ingiliiskana waa taqaan. Hadda buugga kan The Fate of Africa. Awjada walaalkay waa Afrika ku shakeynayaa taariikhda Afrika. Madaxweyne kasto ku shakeynayaa. Ilaahay baan ku dhaarishay waxaan tusaya Itoobiya dhibaatada ay Soomaaliya u geysatay. Iyo hadda dhibaatada tala ma waa kara magista xayli maaram in badan idin kamid sawirkii samina arag waa kara halkaana caruur Soomaaliyeed oo gaajo u dilay oo ku baabiyay kumanaan milyan oo Soomaali gaajo u dilay halkaas waa kana maxaa halka ku yaala the driving force behind the Ethiopia's revolution colonel Mengistu urged supporters to spread red terror against his opponents his friend Fidel Castro dispatched 17,000 Cuban combat troops to help defend his regime. Fidel Castro oo aan nin shaytaan aad u jeedaan sawirkiisa wakaas ayay isgarab taagan yihiin. Gaacho tajwiic, taqwiif, cabsi iyo tahjiir dadka dalka in laga saaro. Saddexdaasna la kuwada maanta in gaajana loo dilo in dalkeenna hadii la ku idmahayo cabsi lagu beero iyo in dalka ka baxno. Tusaale in siniya wadanka kan Mareykanka niman baa lahaan jiray waxaan la oran jiray Native Indian Somali. Waxaan la oran jiray Native Americans namanki saas aha maaya Australia kuwa joog jiray Cali Baystay baad u taqaanaan idinku waa la dhameeyay niman reer Yurub ay yimid waana degeen hadaanan isdaba qaban wallahi alcadim aysirka Soomaali weyn la yiraahdo waa go'aya waxaan uga bixi karnaa waxa weeyaan sidii Ilaahay uu yiri inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Ilaahay qoom ma dooriyo ila ayagu ay is dooriyaan oo xumaanta ay ka tagaan دك صومالي يدي هواه
دعلكي صبري.